horeeyay aad ii sheegi weydo ood iga garbixi waydana nin waxaan haystaa garna galin oo garna ka bixin qori AK-47na gurigiiya soddon idinka hadduu isduldhig waayo reer sumuni baa nala yaraa waryaale maanta macaw yar baan ka baryaa hablaha ree kibri ee marna ila boodbood anigayti waxbaan meel kaa duubanaya kugeysan waryaale
ilgan sagaalka waxa ay dhakada ka saareen duduwooyinka mood wuxuuna imi habli yar raameeyaan ni cawanas ayaa xagan gala noocawda halkan soo dhig qolkii naa wallayga tay qol gali maayay weligaa daaradan dhigan jiray aniga haya xaraa in leen gabadh umulamee hiyal kan isoo dhig kala nagaba daaba suxulkan dhigay naal qasan jifsanayna maya cabo ku dhigayso taa halkan noo dhig mi xagan baan ku dhigay taa xagaas la wakadin fi walaal kadinkee iska daana kala bixsanayay fadimi jiray ila maanta ashaa miyana ku yahayn iyada iga deynan tiray kibriisan u shaahay iga olaan cabbi deedada imanaysa tamid bayte mid ka qoso shoo miyana gurigoodu noob iyada deedada imanaysa maana ibad si saqachan baa tay kuna xasan sha u yimaan la way qadanta walaal iska kaba hadan soo dhigo may may ard awda kaba hadan soo dhigo ya ma ku tukan hay awda haga iska dhigo tii awda kabahan ilaashan ya kaba iska fugeyn maayay riyaare ruwa ma dambe waxa magaalada la yimid taas waa faruuran tahay tan ku wasan la deeyni walaal daba salaal kan dhigo halkan soo dhig aan dhiganaya soo barkan ba maay kan ciyeelka magaaladan si gacilinaya santa iyo dad tolgoor ma imaanays inuu gaariga dimo raaca xamuul gaariga aan ku raaca walba xasaa hadeen ee gurigeedana joogi karay aad nooriguna kaasii bixisa magaalada aragti hableheedan yararan ugu wada aad moodid inay xanuunsanayaan iyo kibriya midda kale sii garan waayey sababta ii garan waayey maanu garan bay lahay ma wariya ilaahay santi miyada igu ballamisaba santi miya la bedelay war salaamu calaykum war calaykum salaam ayuur saaxib daawud iska waran waa fiicanay sidii cumaro wallahi saaxib aad baan u fiicanahay alxamdulilah wallah wallahi ma lagu jiraa reerkii xaafadii ka hor arrinta ku sheegay ba xaafada ka taagan saaxiibe hornaha yar intana adii sheegaysaa aniga ma aha mid anu bogey saaxiib wallahi ne uday odaygii aabahaya mar walba adigoo lacagta reerkii mid ay yihiin aabaha maal ku dhiyo reer maal qabayna ka soo jeeda waxa baahida shaqadan hoose iyo waxa ku soo cunaysa xiligan waxay noqonaysaa mid maalkiina iyo reerkiina iyo lacagtiina isku wadatay saaxiib baa horta waad ogtay daawudow de maalka dee ilaahay baa nasiiya alxamdulilah waxa loo ordayaana maal ma aha laakiin waa mustaqbal wanaagsan ood ku noolaatay iyo gabar ku qaabta oo awlaad xalaal oo baari oo fiican kuu dhasha maantana waad ogtay in guurarkii ay bateen dhinacna furniinkii uu ka batay sax ma waxaad iga dhaadhicinaysaa maalka waa baahi leeyihin maalka reerkii ku leeyihin ayaana ka samaysan reerkii guurkan u baahanay maalka cumar saaxib lacagi waxba ma sheegto adduunyana gabadh laguma gooyo daawudow waxa wax lagu gooyaa waxa weeyaanaan anigu ka fikirayaa nafsad ahaantayda gabadh caqli badan fariida karti leh idhaqi karta oon dhaqan karo oo dadnimo leh oo ummadda la noolaan karaysa oo dariska la noolaan karaysa adduunyadaan usoo shaqeeyana horumar igu gaarsiin karaysa saaxiibhaddii bay sidaa tahay inay odaygii aabba reerkii reer cusmaan aan kuu sheegay ayuu igu yihi niyow inan baan kaa siinaya reer cusmaan waa reerka aad garanaysa iyaguba iska limitedka ah aniguna saaxiib kuma qanacsani xaafadayda hadda waxaan kaga soo baxay safar shaqaan gelaya iyo shirkadeenii baanu ayaan sibinaar u gelayaa qolo oo halkaasan tababaro uga furaya maadaamay saaxiib sidaa tahay anigu waxaan ka fikirayaa inaan reerkaasi saddex hablood bay leeyihiin maadaama iyaga laygu xukun oon inan lay doorayna aanay jirin gabadhii nolosha ila wadaagi lahayd aan anu mabsuudka ku ahaa inaan saaxiib shaqadaa ku raadsado hadaba cumaro mid saaxiibo weli daawud oo imaad fahmay ujeedkaygi iyo xaqiiqda aan u socdo saaxiib dhegeyso way waxbaa weli saaxiib kaa qal
yar waxa ku tababashay laakiin aanu wali halka la socday wali baan helin gabadh dadnimo leh oo karti leh oo dhaqan wanaagsan oo umadda la dhaqmi kara san doonaya sax waad ka helin soo ma ogeyd in naftayda iyo dushayda ay ka muuqanaysaa hadaan ka helo sax marka aabahay wuxuu doonayaa intuu nool iyo isagu inaan guursado kumana diidin laakiin anna waxaan doonayaa qof tooxayga oon la noolaan karo lana joogi karo lana dhaqmi karo waxna ku aamini karo heernay gaarsiin karta saaxiibow dadkuna waxay wada dhaqmi karaana isfahmi karayaan markay wada sheekaystaan ee laysku soo bandhigo qof waliba quruxdu leeyahay iyo qiimuhu leeyahy iyo dabeecaddiisa qof walba uu fahmi karo laakiin shaqadan saaxiib waxaan doonayaa inaan ugu dhowaado qofkaan doonayay inaan reerka keeno tay doontabaan nin waxaan ku weydiiyey haddii aan iminka samayno reerkaan shaqada kala soo helno soo aabbahaa ka xumaan maayo tolenka reerkii ama darawal noqoto amba wax yaroo kalaadu qabato soo aabbaha magaxumana usoo jeedinaysa waan ogahay saaxiib in arrintaas iyo wax ka badan ba aabbahay uu ka xumaanayo haddii aan ku dhaqaaqo balse laakiin saaxiib waxaad ogaataa inaad qofka la noolaan karayso marka aad u dhowaato oo aad fahanto dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa ood sheekaysataan ayaad qofka baran karaysa laakiin saaxiib qof imika dhakada lagaaga keeno laguguri guurso sideebaad la noolaan karaysaa mana doonayo inay reerkaasi ay aqoonsadaan waxaan doonayaa inaan qof yaro dal xumaysan iska dhigo mar kastaba iska dadan mar khamiis soo xidho cumaamad aan ku soo galo deetana saa reerkan shaqada ugu bilaabo anigoo cumara markaa saaxiib haddaad arrinta iga caawiso haddaad arrinta iga caawiso abaal baan saaxiib kugu haya laakiin arrinkan aad ka hadlaysaa waa mid xoog ugu adag bal waxay doontaa noqotay reerka boos yaro darwaalnimo ayaa ka bannaana sidii anigaba lay sheegay laakiin aniga isku weyday marka hore anigaa ismaxata laakiin mar haddii saaxiibo arrinkaagu halkaa marayo adigoo de maalkaaya reerkaa naga soo jeeda aad ka soo dhaqaaqday oo doonta inaad adig bal si madax bannaana iska ugu xoogsato waxba saaxiib ku diidi maayo nahede walaal qoodhin xirin inaa waalantiina mid qabtan baan kala garan waayey sagaal jeer yaan dhulka ka jeer naha qaado wax reer qalalan aad aada waxba kusoo darayn naya bal fadhiiso oo kaalay maxaydha la shiilay baa hyaa timir bay ku dhex laabtay naa timirtu baan garanaya waxaan u ahay waa la saloola oo markaa dumarkaan cuno mise ragga naa cuntada kala saaro waxaan deede nin ma cuno de qof waalan bay aragtaa mara ina nin weyn ay horta maarata maad beri sii keenta ma baasto intaad xaydhaa suuqa laga keena adii keenayso makanaa beris ku sugteen naheede inaa yaata ha inaa cali inaa cali inaa cali inaa cali oo qolamaa qolamaa dadku waa siiqaana wala saabsadaa ha galbeedka saa tahay ha naa meel unbaan ka yimid meelahaas unbaan ka yimi miyadaas reerihiinu isinka xaggaa miyada maku badan yihin mii bay degan yihin ha o maxaad magaaladan baaday ka soo doontay tanaa soo shaqatay o imika waxaanaad sidsidayo bakeerina sixnaa daba qaadaysaa shaqadaada naheede anigu tan fadhimo yaal ma garanaysa waa iskaga noqonaya naila kana cashay noqon maayeyle nin weyno inaan ahay waad aragtaa midda kale balkaad ku soo riday de kii aad kan dabada ka saaraysay miyaan ahay wuu kani miyaan kaan dhulka dhigay ahay inoo walaal qoodhaay xerada marka maxaad maxaad tiri kan waa maxaa la yidhahda ugey ti yarayd ugeeye balaayada duubanaysa